kulanti waxaan daawadayaal halkani waa warbaahinta City studio labaad ee magaalada Muqdisho ku soo dhawaada barnaamijka horaansiga wararka ee warbaahinta City barnaamijka horaansiga wararka inta ay ku guda jirno waxaa ii soo tabinaya Shamis iyo Shaashka qodobada ugu door karoon ee aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka oo laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan guddiga doorashooyinka heer federaal ee maamulka Puntland oo maanta muqdisho ku doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku xigeen dalada ururada bulshada rayidka Hil Shabeelle oo war ka soo saaray arrimaha doorashooyinka baarlamaanka galmudug oo la horgeeyay sharciga kalluumeysiga dowlad goboleedka galmudug Puntland oo shaacisay in xilliga ay qabanayso doorashada golaha deegaan ee degmooyinka qaar ee Puntland iyo afar qof oo ku geeriyootay kaawo muqdisho ku taalla oo ku soo duntay qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno barnaamijka horaansiga wararka u diyaar garooba dhegeysiga qodobadaasi oo dhammaystiran aan ku bilaabay sida hor dhaca barnaamijka baad ku maqlayseen afar ruux ayaa ku geeriyootay kuwa kalena waa ay ku dhaawacmeen ka gadaal kaawo ay ciid ka gurayeen oo ku soo duntay kaawadan ayaa ku taalla duleedka magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya waxaana ka bariiseeya ama nolosha nolol maalmeedka qoysaskooda ka maamula qoysas fara badan oo reer muqdisho ah xilli ay ku guda jireen howlihoodii caadiga ahaa ee jibinta cara kaawadan ayayna dhacday in ay ku soo dunto koox ku hoos jirtay marka ay dumaysay carakaawadan waxaana la xaqiijiyey in afar ruux ay geeriyootay kuwa kalena dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaartay dumitaankaasi cagaf-cagaafyadan hadda aad arkaysaan waa muuqaal hore xilli la baarbaarayay haddii ay jiraan meydad kale oo ku jira goobta soo duntay maan markii ugu horreysay oo sidan oo kale goob carakaawa laga qaadayo ay ku soo dunto waxaase aad moodaa in arrimahani ay soo laalaabanayaan taasi oo ka dhalata khibrad liidanaan ku aadan habka carada loo qaato mahadsanid cabdikur jaaja dalada ururada bulshada rayidka Hil Shabeelle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa ka digay waxa ay ugu yeereen urura bulsho oo gacan kurmis ah faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haysa muno cabdiraxmaan dalada ururada bulshada rayidka ee Hil Shabeelle ayaa ka digtay in lagu qaraabto magaca ururada bulshada rayidka iyadoo aan loo haysan sharciyad gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada dhexe iyo gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Hil Shabeelle oo si wadajir ah shir jaraa'id ugu qabtay maanta Muqdisho ayaa sheegay in wax kasta oo lagu carqaladeynayo ururada bulshada rayidka laga feejignaado Fartuun Aadan Xeefow oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada dhexe ayaa tiri dalka doorasho uu aaday maamul goboleedyada haday noqon lahayd state-yada iyo jamhuuriyadda federaalka bulshada rayidka dowlad goboleedka Hil Shabeelle haday noqon lahayn haween iyo haday noqon lahayn dhalinyaro waxay u diyaarsan yihiin ka qaybgalka doorashada qaybta ay ku leeyihiin oo muhiimka ah horey waxaa u jiray dalka inuu doorasho hore u soo maray bulshada rayidka Hil Shabeellena ay qayb ka ahaayeen kaalin weyn aan ka soo qaadanay doorashadaas haddeerna waxaan adkeynayaa qodobka ah bulshada rayidka in la siiyo 120 maamul goboleed kastaba in bulshada rayidka Hil Shabeelle qayb weyn ay ka qaataan doorashada wayna u diyaarsan yihiin doorashadaas qayb weyn inaan ka qaadano bulshada rayidka waxay leedahay xafiis oo la og yahay qof kasta oo bulshada rayid ee loogu baahdo maadaama bulshada rayidka saameyn ay ku leeyihiin doorashooyinka in loo soo maro xafiiskoodii aysan dhicin gacmo-gacmeys waxaan ognahay bulshada rayidka inay kaalin weyn ku leedahay waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen roble oo kaalin weyn ka qaatay dalka doorasho inuu aado qof kasta oo muwaadin wuxuu danaynayaa doorashadaas inuu qayb ka noqdo annagana haddaan nahay dadka bulshada reer Hil Shabeelle ku matala bulshada waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno doorashada inaan kaalin weyn ka qaadano waxaan rajaynayaa doorashadaas inay noqoto mid miro dhasho markastana madaxweynaha dowlad goboleedka Hil Shabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka iyo cid kasta oo Hil Shabeelle saameyn ku leh inay bulshada rayidka kaalintooda aysan ka tegin bulshada rayidka aanan la iska indha saabin annagoo muhiim ah waa noola baahan yahay annagana waa idiin baahan nahay saas darteed in bulshada rayidka kaalinteeda la adkeeyo
عبد الرحيم أحمد محمد أو أهجدومي هذا لذا ورذا برشة رأيت كهير شبيلة أي شيء إن لجوجو حل دورش لونا بهني هاي إن ورذا برشة رأيت كأي قاتان دور كودا وحنا وكد جاي ورجع عن قسميسا وشيء إن أي أبورمان وحن كلون ربا إن هل كان باق وقدره دت كربا معركة الشيء أنا أي معركة إن يجيب برشة رأيت لقسو أبا بلي حمر إن إسكا إلى ليان ay maaragtay indhaha ay ka fiiriyaan howlaha ka socda Hirshabeelle sababtoo ah Hirshabeelle dalada ka dhisan ay maaragtay ay ku boohoway dhamaan ururada bulshada rayidka xafiiskooduna Jowhar yahay ee la aqoonsan yahay oo xukuumaduna ay aqoonsan tahay dawladda dhexna ay aqoonsan tahay iyagoo laftigoodu maaragtay ka qayb ka ahaa dhisidii dastuurka dhisidii gudiga doorashooyinka wuxuu dhama qayb ka ahaa ka qaybgalka maaragtay wax kasto oo ka socda state-ka Hirshabeelle waxaan madaxda Hirshabeelle ugu horeeyay madaxweyne Cali Guulaa Xuseen iyo maaragtay madaxweyne ku xigeenka dhamaan golaha wasiirada gudoomiyasha gobolka Hiiraan iyo maaragtay gobolka Shabeelle dhe waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan inaan la shaqeyno hore sidaan horeba ugu la shaqeynay doorashooyinkii hore u dhacay iyo maaragtay dastuurkii la sameeyay iyo maaragtay qaab dhismeedkii loo dhisi lahaa maaragtay hab doorasheedka iyo siday u dhacayso oo maaragtay goor hore la iclaamiyay waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo cid walba u diyaar garowday iyo dhammaan ururada bulshada rayidka Hirshabeelle oo u diyaar garoobay waxaan kaloo mar labaad ugu baaqayaa dadka xamar fadhiya ee raba inay iska soo dhigaan bulshada rayid ee aanan maaragtay laga aqoonsanayn Hirshabeelle inay faraha kala baxaan hadii la yiraado ma rabno inaan cambaareyno ma rabno inaan hebel dhahno ma rabno maaragtay dadka ay soo direen oo ku sugan hadda Hirshabeelleena waxaan u sheegaynaa in meesha xafiis ka furan yahay hadduu doonana imaa karo wax naga weydiin karo hadii uu doonana maaragtay uu tegi karo xafiiska bulsho rayid waa dalada ka dhisan ay ku mideysan yihiin dhammaan gobol maaragtay intuu ka kooban yahay Hirshabeelle way ku mideysan yihiin oo wax khilaaf aan ka jirin haday tahay maaragtay ururada bulshada haday tahay xukuumadda dhammaan gudoomiyasha degmooyinka gudoomiyasha gobolka dhammaan ay aqoonsan yihiin sidaas daraaddeed dadkaas waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay ka tanaasulaan hadda koorna sidaan oo kale maaragtay usoo farageliyeen laba jeer saddex jeer waa markii afaraad oo farageliin ay ku hayaan state-ka wuxuu leeyahay dalad mideysan la aqoonsan yahay registration ka haysta wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirku uu siiyay waxaan leeyahay faraha kala baxaan ururada bulshada rayidka waxa ay door muhiim ah ku leeyihiin qabsoomidda doorashada dalka ka dhacda sida uu tilmaamayo xeerka doorashada ee Soomaaliya Muna Cabdiraxmaan Xuseen warbaahinta City magaalada Muqdisho Mahadsanid Muna magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaanka kale oo hoostaga waxaa laga sameeyay howlgalo lagu xaqiijinayo amaanka deegaanadaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay wadeen ciidamada amaanka ee gobolka Hiiraan Cumar Guux ayaa ka warramaya howlgaladan oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa laga sameeyay deegaanada galbeedka ka xiga magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan howlgalada ayaa waxa ay siyaabooyin kala duwan uga dhaceen dowladka magaalada baladweyne iyo deegaanada kale ee ku teedsan kuwaasi oo ahaa kuwa lagu xaqiijinayay amniga saraakiisha horkacaysay howlgalka oo ugu horreeyay wasiirka amniga xukuumadda Hirshabeelle ayaa sheegay in gebi ahaanba ay yihiin kuwa laga sameynayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha degmada baladweyne oo ka warbixiyay howlgalladaasi ayaa sheegay inay ahaayeen kuwa laga sameynayay deegaanada hoos yimaada magaalada baladweyne waxaana dhinaca kale ay tilmaameen inay sii socon doonaan inta laga xaqiijinayo amniga guud iyagana wakiil uma aha islaamkana dadka shacabkana iyaga looma wakiilan marka waxaan u sheegaynaa waa daalumeen waaye dadka shacabkana waxaan u sheegaynaa inay iska celiyaan xaqiiqda waxaan kusoo baxnay si maaragtay degdeg ah waxaan noola sheegay in maaragtay dadka shacabka ee lacaga baad ay meeshan ugu qaadahayaan kooxda nabadiidka hadda waxaan aan maaragtay gacan ku hayna mala laakiin uu ku daba joognaa inaan maaragtay aan gacan bir ku soo qabanno rajaynaynaa hadduu ilaahay yiraha sida ay habeen iyo maalin ay heegan buuxa ugu jiraan inay amniga dadka iyo deegaankaba ay u dhintaan una dhaawacmaan diyaar garowgaasna ay u muujiyeen dadkooda iyo dalkooda ku ammaanaya waxaan leeyahay si laba jibaara
گوله اد گرتن و این کو آمانایا و حن ربع آنو فرصت دان کف ایسنا این عدد کدیگان که شعب که کل بلد و این دیگان هوسی مذا با آن وقب باق این گرب استعجان عیدن ک آمان ک این کو گرب استعجان حرنت دیگان دا این کو گرب استعجان عمر جو حربان تسیتی مهتسلی عمر جو گودیگ دور شوین ک بطلان ایا که هدله حلیگ ای کو بیگان تهای قبسومی دا گلایش دور شوین ک بطلان دیگان دا قار فاهمت ورکاسی نو حاینو هایسا فادو متحدر. گویی کمیل گرک دورشون کبودن ایا شعیه حلی گرسمی ایده عیس دورش ده هرودعه دکموین ک ایل قرای اوفن. کدی مرکی لسه قبل قبل از دوانگلین دکموین ک. این عقل گودومیها گویی کمیل گرک دورشون کبودن گولت سال حبر ایا وربهند سؤال کوی دیسی و عیگلین ک نیام ک دورش ده عبشون ک کسایر دکموین ک قار. آلا حریر ترکاب که اهرا اوس میسی و سرده قرشین تا آگودی که ایک سوقاتن وحن او فهم که بیحی آرنکاسی. آنگو تحقیری نی حل روابط کلفت گیسه و آن کو بیگین مادام داد که اون رجورا بدن و کجرو ولی بعد بیحیاله. هیچ کجا بیگ من حلی مرکز جیران هیچ کجا بیگ من انت اصلا طلاب آنگو صامر نی و حاشو تحقیری نی صاصم اینی و حاکودی کو آمیی این مال انت اسنین تا. شان لباتن که بیش اکتبر لبکون لباتنی کو، ای کد علاوه صدح داده کم دورش دی توسط آهید و دادگاه کشور دورانیان گلیاش دیان کدوم لهای راهو. و حجیری دونه جدول کو عدهای مالن تا و حکوه ریو علاقبان دونه و شقاین اه و قیب رضا لگربو قیب دولت لگربو قیب آنای بودی گیان لگربو و فاسن ایا اسکون صابح دونه و قیب که شرکن جلای دو علاقبان اینو. کاسن و حنا قندونا متصفح فاصل اشیایی دونا شاین لواط اکتبر انتان لگارین شقاین کیاله ایو وقتی دلو قبلا دونا حدیله هایی راهدو انتا سایو کوکوبینی های شرکت جرایدو عن قبلا اینه و آنو طلاقل اینانو کشاع اینو معانی دونا شده عیگریم بدن رون توال سمعی میت کلا بلارنا ولا بلابی دونا حدیله هایی راهدو داد کو وحصار شرح دونا سید حرر که آنو عی قبلا dadka u tartami doona golyaasha deegaanka wax soo sharixi doona ururada siyaasadda ayaa soo sharixi doona markay soo sharaxaan anaga noo soo gudbinayaan waxaan ka fiirinaynaa shuruudaha inay buuxiyeen markaan u ogolaano oo aanu u ansixino kadib ayaa la dhijin doona oo waxa way degmoolba waxa lagu dhijin doona urur walba dadka uga sharaxan oo u soo xushay inay u tartamaan dadka marka iyaga oo ka duulay dadka ay soo sharaxdeen ururadu ayay dooran doonaan oo codku u siin doonaan qof walba ururki marka uu ku qanco برنامج كيسة هي مشرحين تيسة. سلاس أي معركة كل عدون تا إن قفل بمركز عد كيسي وكدور روسيا صدق. مركز أنا أي عبد هاي أوركاس عد أشرحن ودرب يقول لك أنت هاي. فاديمة تحتر ورباهين تسيتي. سر وكعب الله رنا يا اللي قدر ما يا سوقي هذا قدرت مجال هذا جوهر عاصمة دولة جبلات كهير شبلة حل دوان فت هذا أي كده عن قيمة كم إذا جبل كشبل هذا ده حكوا سو صبابي إن درك بدني ودرك كدر سومه. اسلام ارکاسینا این ولیک سوکان برای دی طبعا جرتی طبعا نوعی دی سکل دوان سر و دنی او کترسن سیتی یا اکورگشی وربهنت نکوی گیس. وحام قنایا این سوق خودارتا کسیران ایان خودارتا کل دوغان الگابرو دیگان کترسن قبل کشبال هدحه گار اهان کوبه هوسی مذا مقاله دتنی جوهره ی عاصمه دمام ملکی رشبله. این کاستا ایسان اهل مرکی گهریسی، ای مرکی وجودم بیسی اسوس خساق شقدر، اما احکا بحذو، هدنا و حال درمیا، فراقدن عمشقول قسوق آه، معنیه دنا، ما هن این ایسان کجین و حقدر آه. حال کنی، آنکسوجنا های وسوق وینی حافظه هنت بداد. و حنا حال کان کلا کل می، قار کمیت آهبان که کجن عصده، قدرت آه حلیگان، سوق آن سیدی هر اسوجین قدرت. آنها انگوریان سیرات سنا. وحس لي يسيان على فسناتن يشان كن طبعاً كن ما قدرش في بواسك على حجر عمي. إنك استودت كقاركيس أي سوق إسكدا فن وح أي ولكو أتكسن أيان إن يسي جوجان ما دام قاركود أي شجان إن قدرت سيران يسوع قارك مت أهبنك أن سوق كل كل ما أي إيجشكي إزبدل كدين على قدرت أه يكسو كررتي. يعني إذا وروح أي جوكتي أفرتن كو هذا نحى مروسة لو بخلوكم. سیدان آرکایا و حد ای بیش نیانیدن نیانیدن حقیق که کنتن نیانیدن حنکس خال بیرونی حنکس وگتی لوا بخال کن حنکس وسی حنکس وگتی تنگیده
إما هذا كو إيسون وخالي بخيماسة في عند في سهلة كل عبيري إبر وقائن وح الله قضى على الأيب قبل ما يقعد كسوي بيجرتين صدق أفرتن كون سدان كلن سوي يبي آه وأسوق السوق أنا سوق نعستان أي سوق أنا سوق كذا وح مو ولا هلا بحلي أنا كذا هذا أنت أنا أركا يا إمسى يا أقوى سنتا لا والله بكون أقوى سنتا وما سنتا طبعا يا عم لا بري عن قدوي ناي تنقيد لا بقى أكو سوق عندنا. تلوين كي كتي ماذا؟ أذى جنسي تاسو أكو سوق عندنا. نلش هكمل رأيي. وان قبل كهران ما يقال لو سوق هذا جري. أول كهرب كنت فرتني هجر. تعدنا ولا بقولك. سدرت سرقة عفوي. سرقة عفوي مد علشان بيه. طبعاً كنا على غير هذه أي وحوت. طبعاً كنا. طبعا نشان كنا على غير هذه أنا لش على جماعي ما أنت قول قراءة ما لا لا بكون مقدم أكل يعني لا بكون يسد حكنا يا فرقنا بلون دعبد بلون كأنا صح بير هي أنا واي سوق وكأنا ميس أنا وقتاي بنانك نقص وقتاي تاس بير يوم كاس ثلاثة وحنا سوق هذا سوق كنت وقشيني عن سوق هذا أنا هنقول يعني كسيرة سنة وحس إلى يسيان على فسنة طبعا إيشان كن طبعا كن ما قدر في بواسك على حجر عمل واتهاي مركات كين إيشان على بهان مجاذي ذات كسو قادة أم بدش هذا تكو كنتا دش يوم سو قادة جاذي ما وقع على أكتر مواصل أو دش يوم سو قادة جاذي الكو خال خال لو عم يقول قال على أكتر دش يوم سو قادة ما هي أنا لش خص كله كم في أنا ليس هذا بلسي بو هذا واسكال دالينا اسكو بجسك كله ولا سو صار كرا هذا يلي بي وعال دالوان اسكو بجسك هذا اسكو نينا ما هو ما لقى دش فكر أبو حس نعم فاكل كل ما أنا كسوي في مكان دين تو أنا كفاكل يجي جرة أنت تبرتي السوقاتا جار ما سو صار تو فين ده جار ما هو هاي ما دش يوم سوقاتا يا رب أنا الحين كسوقنا على تل لعك ما بكجوك تمو شور مقدبه هست ماز بغل على بكل دوية كوستا شون كل دوية واحد لقي استفيده وبيجيرن بعد وحاس واسك الحفرين ما نوح لقي استفيده ولا بيجيرن ما جرتوا مركز قاعد خلت اليوم كيا وما شاء الله عريض اسك قلم وحواي وبير هذا كبحي لقى ما رفع وانا اسك قاعد حجرنا ما نوح نجيجو باي السنة ما جرتوا حلي هذا أدبر تقص وقنت هاي نوح جرى عقار كان مركز صغورا يبهالي إيوه وأحنا مذاك كو أرتن مجنان بيرها نعم سفي أنا أو أركا قولا جير هذا بحال سفي أنا أبوي حيو أنا صلاة ده حد يدو جوري سكر كي بحال كو رجير قولا كو جير بيل ستة وكسو خادة دير تأتي قولا ده حد وكلا آه هل كني أنا كو سجنا هاي وسوق وين يا حافدة أنت مذاك قيب تي سلجو إبيا قدرت النوعية ذي ذي كلا بيجون وحن كل كل مي هبين إبيا قدرت أو كبر بهي سدا أي وش قستان إياه وحى أي نلاش هذا كماريان زهرة عبد الحسين زهرة ودني ورباهنتا ستي جوهر سيلدها لغو إيبيا حولها بوتلان أيا لغا دريميا دقدقا كو آدن كلا إيبسيغ حولها كواسي أو عرف الدرتيد لغو ديوفين يدوني دا إسلامكا وركان وحا إنو دميستيريا سكيريا سومالي حل السوغة يوم المحا عيد الأطحى وحا ديگانة دا دولة قوالية دا دلقا كسر دا دوفين تحولها نو عيدو دا قلد ون كار أهان ديگانة دا معمول كبولان مسؤولين كترسن وزارة مالية دولة غوالدك بودلان عيا كورميري دكهد مقالة بوساسو اي غوال كباري الكاسو اي كسو عطوه القل دوفين حولها و اي غو بدن يهين عريقا وزيركو حقان كوزارة مالية دولة غوالدك بودلان عيا المامي ان حولها بدن اي ديگا ندا مامو الكاسي لغا كيناي لو دوفي ودامدا عرب تا يكوه كلا يدريسكا حولو دوفي ودم انت بدن ودم بدن عربتا عمان سعودي عربية يمن دبي حولها سوكوش رجال عري يلا الحمد لله رب العالمين وحاو صورة قشي اني شقوين كاسيسي وفن اي وفلان حولها وحلقو قياسي قياسو داي تحي كنتم كن أو نف أو سوتشرا حولها كلا دوان مرك آذان غفر حسن هاي إن دكدة بوساسو هاي مرتج جلسي عاوة دافن تعلق عن رجينا إن هاي سي إنت قبل عرن وقت وقت كدم بيا هاي دكدة دوا وشقين دانتو سي وداف كحولها يا حلا متك إسلام كان عميش دكدة أي هذي دوام بإذن الله الكريم
dhawaan adeegyo ku haboon oo si weyn wax looga bedelo horumar dekedan loo sameynayo ay heli doonaan kuwaasoo sahli doona soo dejinta iyo dhoofintaba alxamdulilah aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa ganacsatada Zakariya Cusmaan Cabdi Zeki Soomaali warbaahinta City maasan Zakariya Soomaali iminkana Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa soconayay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka waxna dhawaan magaalada Muqdisho caasimadda dalka lagu doortay guddiga doorashooyinka heer federaal guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa ku lamaanan guddiyo maamul goboleedyada ku matalaya arrimaha doorashooyinka oo qayb ka ah isla guddiga doorashooyinka dalka waxana ay yeelanayaan min guddoomiye iyo guddoomiye ku xageen sida guddiga sare ama ugu sareeya ee heer federaal haddaba Cabdikariin Muuse Maxamed ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga heer Puntland matali doona ee doorashooyinka dalka waxana sidoo kale guddoomiye ku xageen loo doortay Aynaansha Yuusuf Xuseen kuwaasi oo helay min 11 cod intii ay socotay codaynta doorashadooda Muuse Geelle oo ahaa kusumihii hore ee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ku matalaya maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada iyo habka ay u dhacday waxa codkiisi waadaxa u siiyay Cabdikariin Muuse Maxamed inuu noqdo guddoomiyaha guddiga siit ee maamul goboleedka Puntland 11 xubnood cid ka aamustay iyo cid diiday midna ma jirto hawshaasi halkaas ayuu ku dhamaatay Muuse Geelle waa xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka garabka ku matalaya Puntland arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayuu kaasi ku dhawaaqay natiijada doorasho maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay isdooranayeen guddiga heer federaal ku matalaya maamulka Puntland ee arrimaha doorashooyinka baarlamaanka galmudug waxaa maanta la horgeeyay sharciga kalluumeysiga deegaanada galmudug kaas oo ay soo diyaarisay wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka galmudug maxamuud daacad ayaa ka warramaya wasaaradda kalluumeysiga badda dowlad goboleedka galmudug ayaa baarlamaanka dowlad goboleedkaasi horgeysay sharciga kalluumeysiga badda kulanka baarlamaanka oo ka mid ah kulamada caadiga ah ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Dr. Noor Gacal wasiir ku xigeenka wasaaradda kalluumeysiga badda dowlad goboleedka galmudug ayaa sheegay in sharcigaasi ay wax ka beddel ku sameeyay wasaaradda su'aalo badan oo tii hore nooga soo laalaabtay maanta halkaan ku jiraa insha Allah ta'ala inaad ku qanci doontaan tarifooyinkii iyo sharciyadii intii ka dhimaneed iyo khidmadihii iyo ganaaxyadii aad iyo aad waxaan sheenayaa inaad adinkoo gacanta maanta ku haya inay noo tahay kalsooni dheeraad ah aad arki doontaan wixii ku darid iyo ka dhimid iyo ku darisna aad maanta ito gacantiini ugu dambeeyay ku jiro insha Allahu ta'ala annaguna waa ku qanacsanahay markastana waxaan jecelnahay inaan u dhawaano baarlamaanka u dhaganaglaano la shaqeyno aan noqono wasaaradaha aad iyo aad ula shaqeyn doona haddii ilaahaydmo inala xisaabtamaan ogolnahay in lagu kormeeraan ogolnahay wix allaale wix meesha laga fuliyo haddii ilaahaydmo insha Allah wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga galmudug ayaa faahfaahiyay sharcigani ay waxyaabahan ka kooban yahay oo ka kooban ilaa iyo 3 qaybood iyo 14 qodob qaybta koobaad sida saxda ah oo uu qoran yahay buugga marka fiirisaan waa erabixin ama magac bixin qofba soo u yaqaano qaybta labaad oo isla qaybtaas ku xigtana waxaa waaye khidmadaha iyo ujuurooyinka ku waajibay qaybta saddexaadna waxaa waaye shatiyada iyo ruqsadaha gaadiidka ka kalluumeysta badaha galmudug wax kale oo dheeriya kuma jiraan waxaan malaynaa su'aalo badan oo ka soo laabtay sharcigu hore inta badan inta lagu faahfaahiyey oo ku jiray dhaqaalaha ugu badnaa su'aalaha ganaaxyadan iyo meelaha ay qabanayaan iyo shatiga muddada uu shaqeynayo iyo dhaqaalaha laga qaada iyo shuruudaha la buuxinayo wax dhan meesha ku cadin macal foomka la buuxinayo meesha ku jiraa maxamuud daacad warbaahinta city guud ahaan inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii horaansiga wararka soomaalida oo idinkaga imaanayay xarunta city somali tv ee magaalada muqdisho barnaamijka waxaa si wada jira idinkula socodsiinaya anigoo shaashaha iyo shamis oo dhinacyaga taagan intaynu dib u kulmi doono haddii eebba idmo sidaa iyo nabadgelyo.